بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله كسو دواد إن شاء الله تعالى عشر كني وجوه الرئي إلا الضوبه عشر كني وحو الضبص عضا عشر كي عن أحد يقاضني ها سمينتا اس بي داند ام في سي واتا قلاص لي ده أرضي او مركز عن كنا داري كرو أرضي عصب كساري كرو عن أرضي فيرين كرو وحا انجلني مركوا ويبسايد لوحري ديربيس او شقين هيوي إن شاء الله تعالى وكيا سالي سميسين marka 10 kan qodob baan ku soo koobay ee insha Allah ta'ala sidi projectigu uu full u noqdo marka hadii 10 kan qodob ila raacdo adiga oo hal ila fiirnaa sidaan u sameeyo insha Allah ta'ala email ahaan baan idin ku soo diri doonaa ee videoygina aad daawati waxaan filayaa biinillaah inaad ila sameyn doontaan ee aad u fahmi doontaan insha Allah marka talaabada koowaad waxa weeye number 1 project cusub samee oo u bixi arday demo soo kan aan sameeyo soo waxaan furahayaa Visual Studio gahayay hoostan hoose aan ku dhuftay Visual Studio 2017 baa isoo baxay halkan buu soo fadhiistay ka bacdi waxaan leeyahay file oo dhinaca ku yaala then waxaan dhahayaa new then waxaan dhahayaa project markaan intaa dhaho waxa isoo baxaya screenkii aad new project ay lahayd dhinaca leftiga ah waa in uu web la doorto oo uu calaamada buluuga ay saarato ka bacdi option kan labaad ee halkan ku yaalo ASP.NET application .NET framework ayaa dooranaysa halkan hoose ayaa u bixinaysa magacii aan kuu sheegay kaawad ka tirtiraysa waxaad ku qoraysaa arday demo markaad dhahdid meeshan labaad locationka waa meeshii la dhigayay projectiga marka waxaad ku dhufanaysaa browse markaad ku dhufatid dhinaca leftiga hoos aadaysaa ka bacdi waxaad soo raadinaysaa this PC markaad this PC ku dhufatid waxaad soo raadinaysaa local diskigaada ood ku dhufanaysaa ka bacdi aniga halkan aan gashan hayaa laakiin adigu bootcamp 2019-kii inaad gashato isku day insha Allah bootcamp 2019-kii gasho ka bacdina selected markaad selected dhahdid halkan waxaa kuu soo fadhiisanaya magacii arday ka bacdina bootcamp 2019 waxaa kuu soo fadhiista waaye ka bacd waxaad leedahay okay markaad intaa dhahdid waxaa kuu soo baxaya meeshii aan ka dooran lahayn websiteka qaybta noocaan dhisayno insha allahu tacaala kenu waa MVC uu inoo dooran yahayba halkan waxaad imaaneysaa change authentication baad ku dhufanaysaa waxaan dooranaynaa optionka labaad oo ah individual user account oo niri microsoft ayaa waxay inoogu daraysaa login iyo logout functionality oo diyaarsan insha allahu tacaala oon databasekeena ku xidhno okay waad leedahay ka bacdina okay ayaad leedahay projectigii marka waa bilaabmaya insha allahu tacaala haddii aan too fast u socdo isku day inaad istaajisid ama dib aad ii celisid kolba videoga aad dib u celisid ka bacdina aad doorato insha allahu tacaala wixii aad fahmi weyday projectigii baa soo baxaya insha allahu tacaala waan sugaynaa waa kan projectigii waa soo baxay masha allahu tacaala ka bacdi waa iska xidhaysaa xayeysiiskan ama texting waa iska xidhaysaa ama baahnid xaggan laftiga waxaa kuu soo baxay projectigeenii sida caadad ahayd oo uu ku jiray controller folder view folder iyo marl folder saddexdaa folder baan hadda xooga saarayna insha allahu tacaala ka bacdi waxaa optionkeenni aan ku noqdo waraaqdaydii okay project cusub samee una bixi arday demo waan sameeyey qodobka waa iga dhacay qodobka labaad SQL server ku samee database cusub la yidhaahdo arday database okay marka qodobka labaad waxaan aadayaa databasekaygii waa kan meeshan hoose adiguna waa inuu halkan ku fadhiisto databaseka soo ku dhufo SQL server wuu soo baxayaa waan sugaynaa waa kan SQL server management studio marka uu soo baxo waxaad leedahay continue ku dhufo ka bacdi dhinaca leftiga ah ayay soo fadhiistay databases baad arkaysaa folder la yidhaahdo calaamada blaska ee ka horeysa ku dhufo waxaa furmay databasyadii oo dhan ka bacdi halkan folderkan baad right click dhahaysaa waxaad leedahay new database ka bacdi meeshana kuu soo baxaysaa database nameka waxaad ku qortaa arday database waxaad leedahay okay meesha hoose hadaad fiirisid arday database waa ii soo baxday waa ii dhammaatay kan
waan iska xidhaya marka waan dhameeyey. Marka option 2 waan sameeyey arday, waan arday database baan sameeyey. Option 3 ama meesha qodobka saddexaad, web configure ku dhex xidh database kaaga ciwaankiisa. Okay, marka projectigii baan dib ugu noqonhayaa. Projectigii waa kan, web configure waa kan hoosta hoose yaalla, waan ku dhufanhayaa. Web configure wuu ii soo baxay. Kabacdi sidaan naqaanay connection string baa meesha yaalla. Connection string waa meesha database-ka laga xidho. Marka si aan database connection-ka ugu xidho, waxaad tegaysaa SQL Explorer dhinacaan leftiga fiiri. Hadduusan kuu oolin, waxaad tegaysaa view, waxaad leedahay Server Explorer baad ku dhufanaysaa, wuu kuu soo baxayaa. Markuu saan kugu soo baxo, calaamadaas yarta ahee connect to database baad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid, calaamadana kuu soo baxaysaa. Haddii aad calaamadan haysato sidan uu kuu yahay, waxaad ku dhufanaysaa halkan change baad ku dhufanaysaa. Hadduu sidan kuu yahay, waxaad dooranaysaa SQL server baad dooranaysaa. Okay baad leedahay. Kabacdi meeshan banaanay server name-ka waxaad ku qoraysaa dot, marka waa local host weeye. Kabacdi drop down aad ku dhufanaysaa, waxaad raadinaysaa arday database, korkaa kore arday database baad raadinaysaa. Waxaad ku dhufanaysaa test connection, waa inuu kuu soo baxo test connection succeeded, macnaha oo ah waad ku xidhantay. Waxaan leenahay okay. Okay, markaan nidhaahno xaggan ay soo fadhiisatay, wakaa waad aragtaa xagga markay soo fadhiisatay, waxaad dhahaysaa right click, waxaad ku dhufanaysaa properties. Properties markaad ku dhufatid, dhinacan fiiri leftigaada rightkaada ah, kor u yarjiid haddaadan arkin. Waxaad arkaysaa connection string waa kan, laba jeer ku dhufo connection string. Kabacdi right click dheh, copy dheh. Markaas markaad copy dhahdid, waxaad imaanaysaa connection string halkan ahaa. Waa name baa ugu horeeya, connection string baa ku xiga. Connection string calaamadiisan maxaan ku dhahday furan ilaa iyo tiisa kalaan tirtiraya waxa ku jira. Marka xaggan ubaxayaa, halkaa truega u dambeysan ku dhufanayaa. Waan wadayaa ilaa ay wada tirtirmato. Waan wadayaa halkaa ku jooji. Kabacdina haddana xag u yar u yar riix si aan u arko waxaan tirtirahayo. Ma rabo inaan wax walba tirtiro. Waan wadayaa. Marka hagaarsiinin calaamada kale ee reerka, hagaarsiinin bluga ama tirtirisa, waad sugeysaa halka. Marka waa tartiib usoco, tartiib usoco halkaas. Markaas aad u tirtirtid, kabacdi waxaad leedahay right click, waxaad leedahay paste, waad ku dhufanaysaa. Waxaa meesha marka kuu soo galay connection-ka database-kaadi, arday database baa ku jirta, waad ku xidhay. Halkan ku qoran tahay connection default oo magaca, ka bedel magaca, magaca waan ka bedelinaa. Waxaad default-ga aan baad bedelaysaa, waxaad ku bedelaysaa arday connection baad ku bedelaysaa, wax kale ma sameynaysa. Waad save gareynaysaa, kabacdi waad copy gareynaysaa, waad soo koobinaysaa. Control C baad leedahay, waad iska xidhaysaa. Kan way kaaga dhammaatay, waad iska xidhaysaa. Markaad xidhid, kabacdi waxaad aadaysaa folder-ka la yidhaahdo models, waad expand oo ku sameynaysaa. Identity model class-kan la yidhaahdo dhexdaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid, usaa kuugu furmo, hoos ayaad u yar baxaysaa. Meeshan default connection ku qoran tahay tirtir. Intaad laba jeer ku dhufatid, saa u tirtir. Calaamada quotation-ka ha tirtirin, laakiin wixii dhexda ku jira tirtiraysaa. Kabacdina control V ayaan leeyahay, waan ku paste gareynayaa. Arday connection baa meesha soo gashay. Control S baad leedahay, waad save gareynaysaa. Intaa markaad samaysid, waad iska xidhaysaa. Marka haddana waxaa ku noqonayaa listigii option-kii saddexaad ee ahaa web config ku xidh database-kaaga ciwaankiisa, waan dhammaynay. Intaasaa lagaa raba, waa fudud yahay, wax fudud wey. Kabacdi number 4, arday class ku samee moralkaaga, moral folder-ka arday class ku samee. So project-tiga baan ku noqonayaa hadda. Project-tiga baan ku noqdo moral class-ki waa kan. Right click baan leeyahay, kabacdi waxaan leeyahay add, kabacdi waxaan leeyahay class hoos, add class baad leedahay. Waxaad u bixinaysaa arday waad bixinaysaa meeshan hoose fiiri, arday. Kabacdi waxaad leedahay add, markuu add noqdo class-kii si lagu yaqaana halkan soo fadhiistay, dhexda ayaad ka galaysaa. Saasaad dhexda laba jir uga galaysaa. Then shantii waxaad samaynaysaa property la yaqaanay. So prob prop tab waxaad leedahay ka horeeya id, banaankaad ka dhufanaysaa, line cusubad bilaabaysaa. Prob baad leedahay, tab waxaad leedahay string
string baan leeyahay, kan waxaan leeyahay first name baan leeyahay, banaankan ku dhufanaya enter baan leeyahay, wrap baan leeyahay, tab tab waxaan leeyahay, haddana string kale waxaan leeyahay marka haddana last name, last name banaanka aad dubax wrap okay, h baad leedahay, kan intiga waa u deynaysaa, h baad leedahay, tab wrap afwan wrap tab tab int h waan sameynay, string ka dhigan waxaad leedahay gender, gender okay, tab wrap dhehdana tab tab date time ka dhigaysaa date time, kan date of leedahay birth okay, way naga dhammaatay kan, waa save gareynaysaa control s waa iska xiraysaa, waa dhamaysay waxba hadda kuma harin. Kabacdi waxaad imaaneysaa lamianjagaray hadda shaqadeenii okay, afar number afar waa inoo dhammaatay, arday class ku dar model class waa dhammaatay, waad samaysay number shan, arday classkii aad samaysay ku dar db contactsiga si uu table kuugu sameeyo, waa number shan okay, aan samayno projectii ku noqo db context waxa ku jira, wuxuu ku jiraa identity model aad ku dhufanaysaa, hoos ayaad u yar soconaysaa, waaka db context aan kuu sheegay, db context waxaa la dhahaa application db context baa la yidhahdaa, meeshan u hooseysa ka u damb kan returnkan oo wiisinka ka dambeeya banaankiisaad ku dhufanaysaa, enter ayaa laba jeer leedahay, halkaa waxaad ku samaynaysaa public space db set wakaas waxaad furaysaa bil, ardaygii baad gelinaysaa, arday markay arday geliso banaankaad ka imaanaysaa, space baad leedahay, ardays baad leedahay marka ardays, ardayda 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 ka dhig ardayda, marka ardayda waxaad leedahay marka qowsinkaad furaysaa get set baad leedahay, waxaad dhahaysaa control s waad save gareynaysaa, kaana waa inaga dhammaatay maasha allah, iska xidh waa xidhaysaa ku noqo waraaqdaadii, number shanna waan dhammaynay. Kadib markii aad intaas samaysid, isticmaal commandiga hoose si uu kugu sameeyo databaseka databasekana kugu xiro, commandiyadii entity framework baan isticmaalaynaa, marka qodobkan lixaad ayaa yar dheer, kow laba saddex buu ka kooban yahay, waa saddexdaa command way fudud yihiin, marka waxaan leeyahay waan furayaa projectigaygii, haddaadan halkan hoose ku arkin meeshan waad yar weynaysanaysaa, kor baad u yar qaadanaysaa, haddaadan halkan ku arkin calaamadaas pm haddaad ku arkin waxaad tegaysaa tools baad tegaysaa, kabacdi new get package manager baad tegaysaa, kabacdina package manager console baad tegaysaa, waaka marka halkan ku imaan.